بسم الله الرحمن الرحيم كسو دو هذا مركلة إي برنامج كيري غرارك بلس إنتا نوغد قلين برنامج كينا وحان جعلال هاي إن أصحابتا نوغو عصوب أي سبسكراب ساران جانال كينا سي أي أهلان مقالة دينا إي برنامج يدين أغدن بيهي إسبدالة دابي عادها مدحوين فرماجو كودا عيلا بدي سانو إلا صودا في ما أهين كو سي دابي عاه كو يميد وكو أي كو كينين دالين يرو qaab ehelnimo ah u la shaqeeya madaxweynaha dhalintaasi waa kuwa ugu awooda badan kaaliyaasha madaxweynaha farmaajo waana kuwa ay ka go'do talada ugu dambeysa ee uu madaxweynuhu qaadanayo qalad ama sax la talayaal magacyaal ah oo dayaal u badan uuna ugu da'yar yahay Salaad Cali Jeele ayaa xafiiska madaxtooyada u diiwaan gashan laakiin ahmiyadda magacyadoodu ma dhaafsana maalinta xiisada siyaasadeed Muqdisho ka jiraan oo ay mikrofoonada qaataan intina xasuusata madaxweynuhu lixdii bilood ee ugu horeysay markii la doortay magaalada waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqyadiisa sida booqashooyin uu ku tago goobo caafimaad goobo waxbarasho iyo wixii la mid ah hase yeeshee tallaabooyinkaas waxaa dabar adag ku xiray dhalinyarada ku hareereysan oo madaxweynihii iyo bulshadii kala qariyay waxay intaas siinayaan talooyin caafimaad qabkoodu aad looga shakiyay waxay intaas siinayaan talooyin caafimaad oo qabkooda aad looga shakiyay oo madaxweynaha ku kalifay inuu wax u eeg xabsi guri oo kale ku jiro kadib markii ay ku shubeen warbixino cabsi geliyay madaxweynaha waxay u sheegeen in amaankiisu halis ku jiro hadii uu u dhawaado dadweynaha isaguna sida muuqato taladaas uu qaatay garoonka qoob dooro ee degmada Kaaraan dhowr bilood ka hor waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay abaabulkeeda iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo xoogaga kacaanka ka haray ee la yiraahdo wadaniyiinta ciidamada gaarka ah ee madaxweynuhu markii ay saacado joogeen goobtii xafladda ayaa daqiiqadii ugu dambeeyay lagu wargeliyay inay soo laabtaan maadaama uu madaxweynuhu ka baaqday munaasabadda dadweyne sababo amaankiisa la xiriira darteed waxaa arintaas aad uga xumaaday madaxdii gobolka ee dadaalka badan gelisay hawshaas meelaha kaliya ee la soo asteeyay inuu madaxweynuhu ku soo hawo qaadan karo waxay ahaayeen dugsiga 15 May iyo xarunta degmada Wardhigley ee madaxtooyada u dhow laakiin hadda goobahaas naftooda waa laga mamnuucay inuu madaxweynaha tago kadib qarax ka dhacay xarunta degmada hadda waxaa loo ogol yahay oo kaliya madaxweynuhu ama uu tagi karaa garoonka diyaaradaha iyo xarunta wasaaradda gaashaandhiga waana sababta aanu isbitaalka ugu booqan dhaawacyadii madaxda maamulka gobolka Banaadir ma jiraan meelo kale oo uu tagi karo xataa isbitaalada wasaaradaha dowladda iyo goobaha dadweynaha sida xeebta Liido iyo beerta nabadda madaxweynuhu wuxuu weligii isku arkayay inuu yahay hoggaamiye shacab oo haysta taageerada dadweynaha wuuna haystay bilowgii madaxnimadiisa laakiin waxaa isaga iyo dadka ku horgudban kuwaasoo madaxweynihii u jiitay dhanka ay u socdeen warbixinta waxaa qoray Qaasim Cabdulla Xuseen.